habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka ee hiraweyn qodobada aad ku daawo doontaan waxaa kamid ah dawladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan dugsiga tababarada ee School Bluesia ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka koonfur galbeed oo howlgalo qasaare lagu gaarsiiyay Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Bakool bangiga dhexe ee dalka iyo hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo kala saxday heshiis lagu dardargelinayo qaadashada kaarka aqoonsiga ee qaranka dibaddana waxaan idinku hayaa hoggaamiyihii kooxda Hamas ee Falastiin oo la sheegay in la dilay qodobadaasi kuu kale ayaan idinku hayaa ee ku soo dhawaada warka caalamka Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 16 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 300 afar gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay kaas oo dawladda Soomaaliya ay ka bixisay faahfaahin dheeraad ah sida uu ku ramayo Yaasin Cali Axmed. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qarax ismidaamin ah oo xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ka fuliyay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac qaraxa waxa uu si gaar ah kaga dhacay halka loo yaqaano School Bluesia oo ah goob ay leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed inta la xaqiijiyay 7 qof ayaa qaraxaas ku geeriyootay 6 kalena way ku dhaawacmeen sida lagu sheegay warka soo baxay ciidamada booliska Soomaaliya qaraxan oo noociisu ahaa boorso laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa goob joogayaasha goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta uga waramay sida ay wax u dhaceen iyo sida uu jawiga ahaa marka uu qaraxaasi dhacayay dadka sida weyn loo garanayo qaraxaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa laha u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed abwaan Sugaal iyo Gaashaan Cabdixakeen oo ahaa madaxii amniga ee isbitaalka Yardemeeli ee magaalada caasimadda ee Muqdisho musiibo aan ugu dhacday ilaahay inta dhimatana allah u naxariisto inta dhaawacna allah u naxariisto ani darisaan la ahay dadka meesha ku dhintana dadkayga waayey iyo ehelkayga iyo dad aan qaraabanahay iyo dad aan saaxiibanahay indho xumo xun meesha ka dhacday inta aan ka sahay oo hadda arkay oo dhaawac iyo mid ah mid ila iyo dhaawac horta mid ila iyo 6 qofood ah hadda sida ogahay ah dhaawacna ilaa ay 4 qofood aan ogahay wax kalena maana arkino dhiiga ay dabaqayay iyo dadka gargaarkooda inta dhaawacna allah caafiyo wallahi billahi talaa dadka meesha ku dhintay shacabi u badan yihiin ya waxa askar wax yar waayay ma faan ya ilaaha caafiyo inta kalena wallahi kuwa dhaawacood culusna waa jiray kuwa fududna waa jiray 6 qof oo dhaawacay maanta waxaa abaaro oo 9 saac wax dhiman camal qarax oo qof ismaamiyan oo isqarxiyo oo ka dhacay magaalada ku taalo xaafadda School Bluesia marka dhowr qofoodna waa ku dhimatay dhowr qofoodna waa dhaawac ani intaan arkay ani waxaan arkay ani ahaanteeda 5 qofood oo meeda iyo 3 qofood oo dhaawacan arkay markaas inta dhimatay ilaahay u naxariisto inta dhaawacna allah caafiyo marka musiibadaas maanta meeshaan ka dhacday waa dhibkaasna waa dhib ummad oo dhan soo wada gaaray marka wixii dhinta allah u naxariisto inta kale tan allah caafiyo wallahi waxay u badan tahay waxa isqarxinaya inuu yahay yani qof oo rag inuu yahay umaleena meeshu waxa yaalay wax ka go'anaya yaalay wax ka go'anaya in lagu oragay u badnaayeen dumar meel maqaayadeed oo shaax la sagacay ahayd oo laga shaaxeeyo
مركو واح أو ساس أبور ما أهم ودد كاس ميشو لقول نمانا ودد مساكين أهين مركو الله أون حريص واحد أنت وهاوينا هاوين المايريس يو أوديال يو حاس يسوجرين واحد نيرة ما بكوجرين بدد كاس ميشو حو قارين بو وقبلو يعني غير يو أوديال لي أهين بو ما يا أني سراكيل ما أركين ضل لي أركي وخفه سراكيل وحل ليك أنا موتا مركو ولبسني أو درجيس أركيس لكن غف شعب لا ماشي كو أركب أنا وحكة لما أركين بو وإذا ماذا حوق دلك يكو مامل كو فرق البيت أي كودا قال ما يدي أنا كتير سان قبل كبكل إيه مامل كو فرق البيت سيدا أي شيء جين سراكيل كتير سان أيضا كحوق دلك عبد القانع عصب لا أي كور ما يه إذا ماذا حوق دلك يكو دراويش تكون فرق البيت أو دجال الشباب كل الجلي دجالنا هوس تكم قال هذا حضور قبل كبكل أي شيء جين هالكاسي الشباب أي كل دجال من ee ku gaarsiiyeen jabh xoogan taliyaha guutada sagaalad ee qaybta lixdanaad gaashaan la dhaxe Yunis Aadan Xasan oo halgalka hoggaaminaya ayaa faafayay ka bixiyay jabka maanta ay al shabaab gaarsiiyeen Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ee wariyalkii iyo umada Soomaaliyeed meel kasta ee roobta walaalaha Assalaamu Alaykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh ee dhammaan waliba sadex sharaf tan leeyo san in kula qayb qaaday tan halgankii iyo nidaafka qaranka in kula qayb qaaday tan siin kama santin ee warka madan hata wali booking ka balaaw nimankaas wali qorsheysteena ani oo magaalada Xudur iyo nay ee xaruumooyinkii oo wali ba magaalada lagu difaay in waxa hawada weerara ee wali door jeeya aqwaran sidii meelood oo kala haytiin sidii meeloodna ka jaban walaa meeloo banka doornaato anta kale biyo magaalada wali haytahay arbush masanay wali buu aha أنه لأرمانا أنتن وينو كوي والساسي أرلا أرادون مالايا لكن ميليو تارجت كهايا وليبو ميليو وليبو حرومو يمتخر كورهاي إذا مدد دقنايا هايا ميلي نكجابا إلهي نقول نوسي شعب كسو مالية ولا يوحان دباد حايا مانا حان ملي غيين إذا مدد هو قدل كسو مالية فشلاكو كدا مادا ويبو أني ولا يو والكويد دين لكو قبا أني لدل أني لدعوة أني لجب لجبي إلا واقو كباري أيها ثا ولي بفضل لي كهرنة أو ولي بوالل وضع دكتوراي أو لوضع إرثا إلا 100 كيلومتر يدو لدقة على ولي بوها حبليس كريدة ولي بل وضع ديري أو دعوة جل لكو دكتة أو دمسيد جل لكو هيب دعوة جل لكو دكتة مركا أنت هسا يا كذا ما دي دقال كن قول سك كذا ما دي إذا سال شيء بس تحجيه أو كذا ما دام أنا كويرين دقال كهوجي ولي كدي أسبير usbeeli ku dhii ee wali buu lanki ka saay usiba wali buu usbeeli yaa gorde bannaanki usbeeli warto meelo iyo idinka degnaaya ku dhii meel illa wali buu dabgal na wali buu xalay yeedo haba liis kirdo yaa liis deeri dhaawajo iyo mootooyinki iyo ne baabuur soo iyo walaajo qarajo jini jeen wali buu meel li ka fashilay misla ka reebin wali buu hayte illa dabgal la daba dareero meel la ka qabay الحمد لله. وراح وين يديرنا؟ إني باور قرح سعرني في وقت كلا جالس ناين كا لتشيري إسفاره. في وين دجال كا أبار ميجا ساسة هاي كتير بيجي. دجال كا ولي هاي تي لسه على شنسايو بر شنسايو بر إلا تضرب سان الدرر. دجال كا شنسايو بر يبل لاودي إلا تضرب سان الدرر. مرك كان إنك دم أو فشل كهاي أو ولي بوا إل للي oo wali boo lawaatan ii shan kilometer mise lawaatan kilometer oo wali boo lilgeed lilideeri na wali haay siyaasa waa haay marka antaas dhanna wali boo ah nimanka waa dagaalka sax yahay degeesyalka oo idinka hoggaamiya dalka Soomaaliyeed oo guutada sagaalad reer bokol wali maxuu ankirideena masanay wali boo aan teegnina ani wal kasto oo wali boo shacabka kiisu hadeer badi aniku xor iyo hadeer marka amaabala hadeeray shacabkiida in madii ku hor iyo nay wali buu walaay dadnimada in dadaalka in iyo hoob u niba madmar isku u nuska talagal sabab madas ku dambe dad kifeedka in hay wali buu aan walwala wali buu ma u jiin maana walwala doona ilaahay hoobar anti una noolna amba wala no ruugan malka walwala u magaalada wali ku wali fadhiyona meetaas ha de wali buu sidgor oo kale la ku qaadi ee dad joon wali buu miileyaala an ku badan oo wali buu aha ee oo iyo qaadeno masna jiidino mas duurkun la xaq sheegahayaan
isim rarba kala etin damantin wada ogsantin marka jaran hubki la hawqadi jaran walaw walay buha dad xalay dadan digaalay harumooyinkan walay bo kor jarangat laakiin siin badkan waan santusan wal qarsan ma isin ma siin qarsan dadka Soomaaliyeed kale oo banaanka jara walbi haatob isin ma siin qarsan onina ma no qarsan dabaatadi meel ka dhidi walay la hawqadi wal wel bin in shakhsigi hata maanaha markii hata an ka mari ga andan ga mari hata wada ogsantin marka saad dartay walay bo aha tamaantan wali aan wada suruunina ani shacabka kiidan ani gidaalkan ka nabad gala oo argagahaysada na waliba obsa ee argaga aniyo dareeman ma u jimaahin raaxa iyo na guul aniyo dareeman malku yaab ilaahay idii qawaarij horta nimo weydiiyada ma santiin waan asgordaan dad min ma indan bay way lariki hata liwadi digaal wali indan bay ki xalay waan walaay asan goobtina had uraasana asan sheentan ilaahay balishii wali sin hoogaaday antiki siinaaris badanay kan haad bokol gudajay ki siinaaris badanay guul ka deerdeen ani kan haya siin ka baaqe haani in damb walaaliyaal wax ahaan la daaydana yuu sheena idiidan ma sidii bangiga dhexe ee dalka iyo hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ayaa kala saxday heshiis sare loogu qaadayo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed sida uu ku waramay wariyahayaga Abdulqaadir Saney. Bangiga dhexe ee dalka iyo hay'adda aqoonsiga qaranka oo kala saxday heshiis lagu dardargelinayo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka mas'uuliyadda ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah gudoomiyaha hay'adda aqoonsiga qaranka Cabdiwale Timcade waxa uuna sheegay inay diyaarinayeen nidaam gaar ah macaamiisha hay'adda maaliyadda oo ay muddo yar ku diiwaangelin doonaan. Dhanka kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi gudoomiyaha bangiga dhexe ayaa dhankiisa sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka uu ka daboolayo caqabadihii ka haystay dhanka la shaqeynta bangiyada caalamiga ah. Waxaa la wixii maaliyad iyo lacag la xidhiidha sida baananka mobile money-da sarif layaasha xawaaladaha microfinance cid kasta oo lacag ka shaqeysa waxaa nahay bahda maaliyadda oo dhan cidda ugu il daran ama ugu baahida badan inay dadku ID national ID yeeshaan. Marka in sha Allah maanta waxaynu inoo tahay maalin runtii muhiima oo heshiiska ay safgarad oo runtii shaqo badan aad geliseen iyo inaad dalkii iyo dadkii u diyaariseen aqoonsi unika yacni aan qofku qof labaad qofna identitygiisa ama shakhsiyadiisa been ka sheegi karin marka uu qaato cid kalena sheegan karin keligii u gaara waxaan loo yaqaan unique ID. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan iyagana u mahadcelinayaa tiimka bangiga dhexe oo wada shaqeynta ala lahaydeen oo muddo idin la soo waday hawsha. Wixii hadda ka dambeeya heshiiskan wuxuu inoo fududeyn doonaa wada shaqeynta, waayo waa qoran tahay sidaynu wada shaqeynayna wadaa inuu raacna bu noqon doona. Waxaa kale oo wax badan ka tari doonaa caqabada adduunka ka haystay hay-adaha maaliyadda oo ay ka mid tahay waxaan loo yaqaan correspondent bankiska. Had iyo goor markaan adduunyada la garnaqsaneen anoo waa in baananka adduunka na lagu xidhaa baanankeena dalku wuxuu leeyahay 12 bangi oo runtii caqabado badan ka haystaan inay adeegay u baahnaayeen dadka siiyaan. Mudane gudoomiye inaan kaaga mahadceliyo adiga iyo tiimka central bankiga oo aan wada shaqeynaynay runtii sidii maaragtay xoog lahaa iyo maaragtay waqtiga gelisheen inaan arintan aan halkan soo gaarno maanta. Waa Niira muddo yar bay shaqeynaysay laakiin waxaan ku dadaalnay in aanu daboolno oo wax ka qabanno caqabadihii aad hadda ka sheekaysay ee la xiriiray hirgelinta nidaamka aqoonsiga macmiilka maaragtay la yiraahdo. Waddankeena muddo dheer 34 sano ma uusan lahayn wax aqoonsi oo midaysan oo sharci ah. Dadaalo badan baa la sameeyey laakiin waxaan maleynayaa dadaalkan waa kii ugu horreeyay ee lagu guuleysto oo aynu dhinaca maaragtay dowlad ahaan aynu qaadno. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadii ilaahay mahad waxyaada maaragtay capacity-geedu aad buu ballaartay
waxaan leenahay kabaast xoog weyn qodobadii gudaha ayaa daawteen dibadana waxaan idinku hayaa sida laga soo xogtay telefishinka yahuudda ee janaal 2 militariga israa'iil ayaa ku wargeliyey golaha wasiirada ee wadamada gobolka in la dilay hogaamiye xamaas yaxya sanwaar wargeyska new york times ayaa ku waramay in saraakiisha israa'iil ku sheegeen meydka qofkii markaasi looga shakisan yahay inuu yahay hogaamiye xamaas yaxya sanwaar in markaasi loo gudbiyey israa'iil si loogu sameeyo baaritaanka dna-ga telefishinka israa'iil ee janaal 2 ayaa sheegay dhammaan baaritaanada lagu sameeyey meydka goobta ay duqeynta ka dhacday ee koonfurta khaza inay muujinayso in yaxya sanwaar uu yahay shabakada ku hadasha afka israa'iil ee k a n n ayaa markaasi ku waramtay in weerarka ka dhacay koonfurta khaza lagu dilay yaxya sanwaar iyagoo sheegay in ciidanka israa'iil ay ku sugnaayeen goobta ku dhow halka ay wax ka dhaceen warkii caalamku aginta daawadayaanteen ku kulmi doona warka kisxiga sidaasi nabadgelyo.